degan xaajimire oo raggayagii 78 jirka ahaa la xabadeeyay caruurtayadiina la laayay oo rasaasna la kala daalay rasaas baa nala ku baabi'iyey nalooma degin nalooma imaan madaxweynaha wasiiradiisa golihiisa baarlamaanka kulli waxaan ka codsanaynaa haddii waddan sharci le aan joogno oo aanaa shacabki soo doortay oo shalay u bannaanbaxayay inuu dhibaatada uuna dulkeena maanta naga dulqaado caruurtayadii baa la laayay raggayagii baa la laayay waxaanu leenahay madaxweyne dadkaaga hoosu eeg dadkaaga aad laynayso hoosu eeg haddana waxaanu kuu sheegaynaa in xilku sannad kuu haray si xun ha nooga tegin si xun annaga ha noola dhaqmin si xunna ha nooga tegin waxa weeye xilku waa meerto maanta adaa haysta berina mid kale imaanaya waxaan sheegayaa tix buraanbura 900 oo sanaan seeraha lahaa saafku ii joogayo salagu iigu yeel sugnaan iyo dhalasho safra loogadan hayaa maanta inaad igu safaadaa ma suuban tahay anigoo ah xaawo jaamac saalax deganna xaafadda xaajimire halkan waxaan ka sheegayaa in duulaanna la ku soo qaaday annagoo ah maata degan xaajimire oo katarabiil annagoo aan naloo sheegin nala ka gashay oo raggayagii 78 jirka ahaa la xabadeeyey caruurtayadiina la laayay oo rasaas nala kala daalay rasaas baa nala ku baabi'iyey nalooma degin nalooma imaan waxba nalooma sheegin waxaan ka codsanayaa siciid cabdulaahi deni cod dheer iyo cod gaabanba in uu naga daayo dhibaatada uu nagu hayo annagu xaafadda aan degannahay dowlad ma leh annaga iska leh ka ab awowayaashii 3,000 oo sano baa awowayaashay ku aasan yihiin meesha maxay hato laga qaaday huuriyaashoodii maxay todoonyahoodii wax alla waxay lahaayeen halkaasay yaalleen waana la yaqaan waxaana la yidhaahdaa xaafad bahgareeneeya qof aan aqoon maleh qabiil aan aqoon maleh waa xaafadda daabaanta waa xaafadda daabaanta biliis bilfadoore ha naga daayo siciid cabdulaahi dani dhibka uu nagu hayo iyo dhibaatada uu nagu hayo dadkiisii baan nahay dowladdeenni weeye madaxweyneheenni weeye waan ogol nahay waa cod baan ku dooranay cod baan ku dooranay cod aqlabiliyad leh baan ku dooranay siciid cabdulaahi dani dhibaatada ha naga daayo shacabkiisii baa nahay hoosa noo eego dhibaatada iyo rafaadka iyo dhibka ha naga daayo haddana waxaa noo yaalla 80 jir ma 17 caruura leh oo marki hore dhiikor iyo dhibaato iyo rafaad qabay oo loogu daray xabad haddana dhakhtar yaalla oo aan loo ogeyn dhibaatadiisa siciid cabdulaahi dani dib ha u eega maartada magacaygu waa yaasmin xasan yuusuf waxaan ahay dadka degan xaafadda xaajimire madaxweynaha wasiiradiisa golihiisa baarlamaanka kulli waxaan ka codsanaynaa haddii waddan sharci le aan joogno oo aanaa shacabki soo doortay oo shalay u bannaanbaxayay inuu dhibaatada uuna dulkeena maanta naga dulqaado caruurtayadii baa la laayay raggayagii baa la laayay dhibaataana haysata waxa weeye annagu waxaanahay shacab guryahan annagaa iska leh daabaantaa la dhahaa ka qarni qarni bay taagnay awowayaasheen baa ku dhashay aabayaasheen baa ku dhashnay wax dowlad leeda annagu ma deganin shifo sharciya noo soo mar mas-uulaan leenahay odayaal baan leenahay nabadoonnaan leenahay noo imow laakiin maata iyo guryaha inta ku salaabatay dumarkii caruurta yaana laynin markaata halkan waxaan ka hadlaynaa dumintii guryaha awowahaya awowayaashaya oo aanu u lahayn xaafadda daabaanta aanu lahayn annagu guryaha iyagii aanu lahayn oo annagoo nala ogeysiin nala nala socodsiin la yidhi waa la duminayaa ma aha inuu annaga nagu xadgudbo oo guryaha iyaga annagoo ku jirna sidii oramadii nagu dumiyo orama maahin annagu deegaan baanu nahay deegaankii bahgareen baanu nahay guryaha iyagii baanu ka hadlaynaa ragga iyagii baa lagu laayay ragga iyagii baa lagu dilay oo aan weliba loona tegin lagana warqabin sidii looma ooyaankii marka waxaanu leenahay madaxweyne dadkaaga hoosu eeg dadkaaga aad laynayso hoosu eeg haddana waxaanu kuu sheegaynaa in xilku sannad kuu haray si xun ha nooga tegin si xun annaga ha noola dhaqmin si xunna ha nooga tegin waxa weeye xilku waa meerto maanta adaa haysta berina mid kale imaanaya waxa weeye madaxweynihii kaa horreeyey nama uusan dumin dantiisuu watay shaqadiisuu watay nama uusan dumin adigiyo dadka noo xiga inaana dumisa waajib maaha haddana waxaan kuu sheegaynaa waxaan sheegayaa tix buraanbura 900 oo sanaan seeraha lahaa saafku ii joogayo salagu iigu yeel sugnaan iyo dhalasho safra loogadan hayaa maanta inaad igu safaadaa ma suuban tahay
maanta inaad ugu safaadaa masuubanta taasaanu kuu sheegaynaa marka sidaa waa inaad yeeshaa annaga aanna loola imaan dhib aanna loola imaan rafaad aanna loola imaan barakicin aanna loola imaan qaxin oo aad hoos u fiirisaa hoos waa inaad u fiirisaa hoos waa inaad u fiirisaa dadkaaga waa inaad hoos u fiirisaa kala hadlayaa dani dani yow dhulkayagu dhul dowladeed maaha haddii reer boosaasood nagu soo kaa cabeeyey oo isirkayaga aad tirtirayso annaguna kaa yeeli mayno isirkayagana waa u dhalannay waa magaalada iyadii waa xaafadda iyadii waa xudunta iyadii dekeddaad dhisayso laba boqol oo sano ka hor baa doonyaha ayay ku xiran jireen iyagoo shiraaq leeyah iyagoo matoor leeyah maanta marti kaba aan uma aanaan ahin halakan marti uma ahin anigoo ah ayaan jaamca saalax waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha siciid cabdulaahi dani waan salaamaysanaanka bacdi annagu maanta gurigeenna waa guri taagan waa ka aabkaab mudane madaxweyne arrimaha ku jirtid jooji faraha kala bax annagu guriga u dhalanay asal u tibannahay asal aasaaska awowayaasha ka awowa ka awowa assalaamu calaykum anu waxaan ahay gabar nin ku dhaawacmay jaamca haarib uu abti u yahay guriga kan annagu dhiig baanu ka xignaa guri dowladeed maaha waa guri aan kusoo karnay waa guri aan kusoo mara waa xaqayagii dhididkayaa ka dhisan kama aan dhisan din xooluuna siiyey ma garatay waxaanu leenahay daniyo dhibaatada inaga da aysan hay noo soo bareer dhagaxaanu guranayna laascaana sideeda kale u dagaalamaynaa.